qarax ismiidaamin ah oo qof isku soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay xarunta saddexda geed oo ku taalla degmada Shangaani gobolka Banaadir. Waxayna u dhowdahay xarunta qarax uu ka dhacay saldhigga degmada, waxaana ku dhintay ilaa 6 ruux, dhaawacna wuxuu gaarayaa ilaa 11 ruux. Welina ambalaasto waxay ka daabulaysaa goobtii dhaawacyadii qaraxaasi ka dhashay. Waxaa goobta yimid ciidamada booliiska oo xiray gabi ahaanba halkii qarax uu ka dhacay. Xarunta saddexda geed ayaa waxay tahay goob inta badan ay isugu yimaadaan dadkuna ay ku fiisadaan, waxayna goobtaasi ay tahay goob shaah lagu cabo, cabitaanada iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud sida sambuuska ay dadku ku cunaan. Waana xilliga qaraxu u dhacana waxay ahayd xilli aad u saxmad badan oo dad badan ay isugu yimaadeen. Qaraxan ayaa wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u xoogan oo khasaare badan geystay, waxaana laga maqlay gebi ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana hay-aduhu booliisku weli aysan arrintaasi aysan caddaynin, walow ay wararka qaar sheegayaan inuu ahaa qofka isqarxiyey, qof isku soo xira walxaa qaraxa. Saraakiisha booliiskuna noo sheegeen in weli qofka u yaalla jirkiisa qaybo ka mid a halka qarax uu ka dhacay. Dhaawacyada qaraxaasi ayaa waxaa la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana halkan ka daabushay ilaa iyo 6 ambalaas oo buuxda ayaa halkan laga qaaday, kuwaasoo la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya inta badan waxay yihiin kuwa saameyn xooggan u geysta bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.